waa tahay mahadsanid weriye daawadayaal halkaas ayaynu kasii anbaqaadi doonaa wararka caalamka ee aynu ku bilowno madaxa kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee wangar loo yaqaano oo ka berber dagaalamaya ciidamada ruushka intii uu socday duulaanka ukrein ayaa haatan wacad ku maray inuu ka takhalusi doono hogaanka milatariga ruushka oo uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen amaba uu ku qaaday ciidankiisa halka dacwadoogaha guud ee ruushkuna uu sheegay in isaga ay ku socoto baaritaano la xidhiida fallaaganimo hubeysan arrintani ayaa noqonaysa caqabadii ugu horreysay ee uu la kulmo madaxweyne faladimir butin waa hogaamiyaha ruushka ee tan iyo markii uu bilowday weerarka yukrein sanadkii hore xil uu ka biyadiidaan idhaahda ee iskudayo badan oo dunidu ay ku doonaysay inay colaadaasi ku soo afjarto khilaafkani udhexeeya dhinacyada kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayey ilaa markii dambe ay sheegeen kooxdaasi alooshadu shaqaystayaasha ahiin ee wangar inay soo rideen diyaarado helikobter ah oo ay lahaayeen ciidamada ruushku haddii aynu intaasi kaga tagno wararka ruushka haatan aynu eegno in ka badan afartan qof oo tahriibayaal ah ayaa la la-yahay kadib markii doon ay saarnaayeen ay kula degtay jasiiradda lamaduze ee dalka talyaaniga sida ay sheegtay qaramada midoobay masiibadani ayaa khamiistii dhacday da da ugu yaraan hal cunug oo dhowaan dhashay ayaa kamid ahaa dadkiidadkaasi la la-yahay sida uu sheegay wakiilka hay-adda qaxoontiga dunida u n h cr ee talyaaniga daabaddan oo kasoo shiraaqatay magaalada svegas ee dalka tunisiya ayaa waxaa la socday aanmuhaajiriin ah oo u kala dhashay dalalka morocco burkina faso efricos oo ah dhammaantood dalal afrikan ah kuwaas oo intooda badan la la-yahay meel ay ku dambeeyeen guud ahaan daawadayaal intaasi waxanoogu dhan qodobadii wararka caalamka aynu ku eegeynay